بسم الله الرحمن الرحيم. ادي هذا يوم هاسنتهين ماشينا ادي وقت ما دين هو يقام كتشو مقالة باي نبو وو يميد صفر شقو موضوع هذا ورستاني السان وحدة نحو ريقية براها بلوشادة و تليها ايضا كبدة الصوماليات و ايضانية رئيس الوزراء الجمهورية فدرالك الصوماليانا رنتي دور نوع مركن كأيغبا وح أرقق حيقو هاي وامدكو بادو أنو جنرالك ايضا دالك ووصر هيانا ايتكسك ايضا كمركن مرنا ما نعنكرتو إن جنرال أما سركال سري أما سركال أما قف حل ايضا لوحو روا هادي انترو هالك هادي وميديها ان كأيديو مادح دقارنك ايضا دالك ووصر هيسا تاسوا رنتي رن أن آدي آد أن وحو معي وانا عرض دارانيه لماان ومد يدا يعيد ماذا قالب كالسيدابة ما هادع وح نقبطا معها تاس مركان كقدبه بدلا باد وحاوي و آد ايقوت ما دين انا ايقاوري سنطان اخرين تان ايقاو حوارمو ميشا لغاها الليه انا وحكا الدقن ميشو وميل لول ير و لور جنرال الدقيهين لور كدن بيه ملكة سيدن بيسوي ميشا جنرال الدقيهين وحكو الدقيهين او قلاشو يأمر مدعوينها جمهورية فدرالكا الصومالي انو آدي آد او بوادرين وحين او بذيهن كلي جرانو شغب بذن صوقفتي دل كان نكسو شقيه مضمانة ان لسيو عبال مرين تاس يهوي ما داما ايه ان بذن دل كان نصو شقيهين ولكن لو دقي امر مدحوين ان يكون رضا لوكا هدى لغا هاليو او لغا تسي ان كريبكا لغا تستن لوكا سوى لو انا غنغا دمبي او ير وانا بد هابواي مانا لو هام او هام هاين لوكو وكودا مدى جوريا انو انت جنحي يكودا مدى لوكا رسمى و لوكو ريالي ان هابتا يو سفاردا aan turkiga dabarkeeda dambe meel u dhaxayso ku yaal waa ogaanshahayga iyo taariikhda aan dalkan ku aqaan horta dhulkaas dhul ciidan ma ahayn ciidan ma lahayn markii hore waxay ahayd dakaday ka tirsanayd dhul caadi uu iska aha waa tii dhulkii dakada loo qaybiyay safaaradda imaaraadka iyo safaaradda turkiga qaybta safaaradda turkigu ay degan tahay waxaa waag hore ku ool jiray taliska ciidanka badda Soomaaliyeed taasi yeeshee xukuumadii kacaanka intay jirtay ayaa laga wareejiyay lagana dhigay taliska ciidanka badda Soomaaliyeed meesha hadda loo yaqaan Marina loo yaqaan oo wad garanaysan oo degmada Kaarana xafiiskii taliyaha ee taliska ciidanka badda Soomaaliyeed halkaas ayuu ka yaalaa asoo guri 3 ilaa 4 dabaqa dul weyn haysta ayuu ku yaala halkaas degay taariikhda markii horta sidaas weey waa jiray jirtay waagii hore in qaybta safaaradda Turkiga qayb yar oo kamida ay deganaan jireen taliska ciidanka badda intaan loo dhisin aan muxuu aha dhismaha weyn iyo muxuu aha hooyga taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ay ku shaqeynayeen hadii maanta ay ujeedadu jeenin tahay oo mid sax ah tahay waxay ahayd in laga hadlo oo la dhiso oo la dayactiro oo la qurxiyo taliskii guud ee ciidanka badda Soomaaliyeed oo taliskoodu halkaas ku yaalo marna ma garan maskaxdeeduna ma qaadan karto in dhul xeeb ah oo aan muxuu aha qashinka ka yimaada badda ka yimaada ilaa jasiiro loogu soo shubo xamar weyne shangaani meesha isugu yimaadeen ahayd in la yiraahdo talis ciidan bad ayuu noqon lahaa maba noqon karo talisna ma noqon karo meel looga soo garana male horena waxaa ka degan guriyahaas jaranada ay degan yihiin ba ku yaala gabaalna waxaa dhinac kalena ka degan safaaradda Turkiga ee dalkeena anigu markaan maskaxdeeda la tashtay aan arkay waxaan isleeyahay waxaanu ma waxyaabihii aan kasoo gudubnay wax inoo jeenaya ma waxa ka dambeeya wax inaan fahmi karin oo la rabo dalkeenu muddadan xasaasiga ah oo ku jira doorashada
oo durashada loo dhaqaaqay oo waliba ayaamahan dambe sidaan idaacaday wax ula soconay bogaadin iyo in wax la dhaqaajiyay inay horumar la sameynayo in maaragtay muxuu ahaa uu ku soo noqonayso doorashadu wax laguda kalsoonaan karo oo mucaaradiyo maxaafba laisku raacsanaa oo halkaas ku socotay mayaa yani hayla yaabeen haddaan irahdo ma waxaa la raadinayaa waxyaabo kale oo set up ah oo laga shaqeynayo oo ah in loo qaato generaal ciidamada ka tirsan hadduu hadlo in madaxda madaxweynaha jamhuuriyadu kale uu ka dambeeyo kama dambeeyo mana aaminsano inuu ka dambeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna intaan ka ogahay wada shaqeyn iyo is-ixtiraam iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihiisa loo shaqeeya taasuna waa midda ididiilada iyo wanaagga ummadda soo gelisay waa midda dhaqaajisay muxuu ahaa inay doorashada socoto waa midda horey looga soo afjaray khilaafkii aan anigu qeybta ka ahaa magacaabistii laii magacaabay xilkii markaas ra-iisul wasaaruhu iyo magacaabay taliyaha nabad sugidda oon ku qanacnay in aan dalka suu horey ugu socdo si madaxdu isu aaminto uusan qofna kursi baa laii magacaabay intuu yar uusan ku dhigin meel kastoo kaloon ummadda uga shaqeyn karna aan uga shaqeyno annagoo ka shaqeynayna isu soo jiidista iyo isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqeynta madaxdeena dalka gaar ahaan labada xafiis ee dalka madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra-iisul wasaarihii oo executive-ka ama fulintii dalka ugu sarreeyay. Waxaan leenahay qof kasta oo ay dhici karto in uu isleeyahay in ay layska horkeeno iska horimaan mayaan, Soomaaliyana aqbali mayso, caqliga wanaagsanna aqbali mayo, madaxweynaha jamhuuriyadu aqbali mayo, ra-iisul wasaarahuna aqbali mayo. Qofkii taas ku fakarayo canuuftaada dib u liq, dalkan hore u soconayaa, doorashu gelayaa, ra-iisul wasaaruhu hawsha u hayo iyo muxuu ahaa dadaalka uu ku jiro ayuu diyaar u noqday inuu u eedoobo dalkan siduu u gaarsiin lahaa doorasho. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu si cad u caddeeyey in uu ku garab siin doono, gacanna ku siin doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu inuu xilkiisaas guto. Qofkii danay ka haysow ka bax, wallaahi kuma qaado dalkaana, ma qaado dibna u noqon mayno, mana akhrisanayno, ummaddaana unu yeeli mayso, ilaahay amarkiisana iyo idinkiisana horaan u soconaynaa. Dalkaana wuxuu aadayaa doorasho, wuxuu aadayaa wadadii keliya ee horumarka iyo is-aaminka oo ah in doorasho la aado, qofkii dalkan dan ka hayso inuu doorashadaas ummadda Soomaali xuquuq qaban karana asagoo sharfan oo qiimeysan ha tartamo kii xildhibaan doonanaya, kii xil ka sarreeya doonanaya, kii muxuu ahaa waaba soo dhammaaday aqalkiisi la raadsanayay waa u hambalyeenaya. Hawshu yaysan marna inaga gelin in madaxdeena la isku gargaraaco. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii ugu sarreeyay jamhuuriyaddan, ra-iisul wasaaruhu waa shaqsigii ugu sarreeyay executive-ka dalka. Aan sheegto inaan ahay jananka ugu sarreeya daraj ahaan ciidamada Soomaaliya, madaxda iyadu isqabsan mayso, kana rajeyn mayno layskamaan horkeyni karo. Waxaan leenahay guushu waa wadajirkiina, guushu waa dalkeena doorasho aada, ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu wadadaas nagu duwo. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.